waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay deegaanka Geedeble oo ah halka ay biyo uga yimaadaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana goobtaasi hirgeliyay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana munaasabadda goobta caafimaad ee xadhiga laga jiraayay ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, biyaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha gobolka Murudi Jeex, gudoomiyaha degmada Dar es Salaam, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ah mas'uulka xaruntaasi caafimaad hirgeliyay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaraddaasi, gudoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo gudoomiyaha gobolka Murudi Jeex. Waxaana mas'uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa 20 sanadood waa markii ugu horeysay goob caafimaad runtii laga sameeyo. Aad iyo aad baad muxuu ahay nasiib oo siir ugu yeelatay iyo adiga agaasimaha guba. Runtii waa meel halbowlaa oo ah meeshii muxuu ahay ummada dhane muxuu ahay milyankii oo xogaagii ay biyuhu uga yimaadaan. Runtii waa meel u baahneed caafimaad. Runtii waxa maanta aad iyo aad ugu amaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u yeeshay inuu dhiso MCHkii ugu horeeyay ee Geedeble, maantana uu idinku wareejin doono insha Allah hadii la yiraahdo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ay si toosa ula wareegto dhismahan quruxda badan ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa qaybta wax ku oolka ah ee ay ka qaadatay hawlihii caafimaadka ee aanu igmanayn. Sidaasi ayay tahay in loo wada shaqeeyo oo caafimaadka maaha wasaaradda caafimaadka oo qura inay ka shaqeysay health in all policies wax la yidhaahdaa jira wasaaradaha dowladda oo dhan mid waliba halkii kaga beegan inay ka qaadato weeyaan horumarintooda. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay arrimaha halbowlayaasha ah runtii ee adeegga bulshada, waana hawlaha uu inoo igmaday madaxweyneheena qaranku inaynu fulinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa hawl muhiima. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi xadhigga laga jiraayay xaruntaasi caafimaad. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa wakaaladda biyuhu runtii dawaaciddii deegaanka wax ka soo saaraysa, waana meeshii Hargeysa waraabinaysa, inkastoo aan Hargeysa wali biyaha wada gaarsiin, laakiin resourceskii degmada ugu badnaa wuxuu tagaa magaalada Hargeysa. Marka waajib ay noqonaysaa in marka ugu horeysa horta cidda ugu horeysa u furnaa shaqaalaha Geedeble, waayo wakaaladda shaqaalaha rasmiga ka jooga halkan waa 18 qof, inta iyo faamiliyadoodii iyo ehelka kale meesha joogaaba tiro ma laha. Runtii dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkiina way ka soo gaaraan shaqada intay ku jiraan, oo shaqada waa shaqada mashiinada culus iyo maxaa sawaxanka qaylada joogtada dhibta faraha badan la leh. Anaku fikirkayaga aanba ujeedada ka dambeysa waxa xanaanada inay mustaqbalka isku bedesho dhaqtar, dhaqtarkaas oo laga helo marka adeegyada caafimaadka oo dhameystiran, oo ninka shaqaale 24 saac shaqeynaya halkan marka gacanta go'do ama mashiinka accident ka soo gaaro deynta Hargeysa lagula sii socdo uu dhiig baxaya ama naftu ka baxaysa, marka waa in la helaa dhaqtar u gaar oo halkan jooga oo meeshan hadii la doonayo Hargeysa inay waraabiso, dadka joogaana waa inay noqdaan dad la daryeelo, laga warhayo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo faamiliyadooda laga warhayaa. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland inay si degdeg ah u dhameystirtay dhammaan wixii ay u baahnayd xanaanadani dhinac walba, hadday dawooyinkii, qalabkii, ilaa furniture-kii la dhigayay, miisaskii, kuraasdii la dhigayay, shaqaalihii, ambulance-kii, wixii oo dhan inay dhameystirtay. Runtii arrinkaana waxaa sii caawinaya wasiirka iyo agaasimihiisa runtii ah dad fiilkii caafimaadka kariim wakaaladda biyuhu waxay ballan qaadaysaa inay deerkiina sameyso qolalka store-ka uu sheegayo iyo meel shaqaaluhu galaanba inay fuliso laba bilood soo socda insha Allah. Waxaa sharaf iyo karaamo mudan maareeyaha biyaha Murudi Jeex ama biyaha Hargeysa oo aan oran karo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa Ilaahay ninku xoolo la maago dadkeedu siiya. Murudi Jeex maareeyaheedu aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Degmada Geedeblena waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin haddii uu maareeye Maxamed uu idiin qabtay majaraha. Iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo waxqabadkan ballaadhan ee aanu qaybta ka nahay. Runtii maareeyahana waxaan leeyahay wax badan baa la geeyaa iyo hanti badan oo ay leedahay deegaankaniba Hargeysa la geeyaa. In dadka wax lagu soo celiyo aad waliba sii wado, aad iyo aad baan kugu ammaanayaa, waana ku faraxsanahay in maanta ambulanskaaga Geedeble leedahay. Waxa weeye wax allaala wixii kale
عافمات أوبها تحرن تعسي ولا بربر تاجري المسلمين الآن ربما هن تغيين إن نبلغات كودي يروح عديان وحنات مرة بعد ربما هن تغيين مريها أو سنبلغ غادي وحين نقدم هل كان maybe إن بلوت صدح بلوت كذب أين تركب الأرتبة؟ قبل قبلي وسير كوسارة عافمات كسمالي لان أي أجري أم بلا سكور يجي قدومي قبل كمرد جاء يقدومي هدك مدى دار السلام حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسا